بسم الله الرحمن الرحيم وايرو تي في iyo markale in weynaan daawanayo meel walba joogtan xul beedii tahay oo barnaamij ku saabsan shirki ka dhacay Djibouti waxyaabaha shirkaas oo ka soo baxay iyo xaaladiisa waxaan ka wareysan doonaa Abdullahi Raado Cabdiraxmaan Cabdiina ka wareysan doonaa Cabdiire waxa dhacay shir aad loo qaban qaabiyay oo si degdeg ah ku dhacay hadana in yaa ka dambeeyay shirka محمد ايرتي في ادب ما سنتهى مرابات سكسون اخرى سكسون اقنعي رنتي حتى سؤال شادي ويديسي عام كبكو ذا قالو شركة جبوتي ياكا تنبياتر شركة جبوتي كلي مانتا عدل اورانكرا وي توسو قد ميسي مجتو لكن وحكو يمد باهي تالي واح ان لبادا قربا اي اد ادنينا اي معناها وظهرك تبلوفر لبادا قربا معناها سوماليا لان اي سوماليا واقرتي ان مسلاده شركه وا لو غولست فلاش كان كووس عليه مسلاده شركه وا لو غولست يس ها شركه وا لو غولست رنتي معناها شركنا سده موقته طبعا قول وحال اورن كرام معناها لما غارين شركه غوشيس او وين او اه ان ربطان لبد دينا عيسو بحان لكن ان لسورفريستو oo dabcan cid walba ay soo bandhigtay bal waxa ay daneenaysaa ama waxa ay u socoto waa macnaheedu waa lagu guuleystaa in la isarko lagu guuleystay okay shirka Soomaadaba yaalo shirkii ay madaxweena Farmaajo ay isku arkeen Muuse Biixi in Addis Ababa isku arkeen asagoo oo dhexdhexaad ka aha in Abiy shirkii ka dhici jiray Addis Ababa miyuusan ahayn shirkii la lahaa waxaa la isugu maan doonaa magaalada Hargeysa oo ka dhici waa magaalada Hargeysa marka loo raray magaalada Djibouti wallahi lagu wada tilmaami karo exactly shirka horta shirkaas macnaheedu waa meesha uu ka soo bilaabay isaragi madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi meesha isku arkeen ahayd sababo shirkii ayuud ee sabab lagu qabtay laakiin lama oran karo shirkii ha in lagu qabto Hargeysa ayaa waxaa loo soo raray Djibouti lama oran karo waxaa dhici karta in danayaasha baash caalamka iyo dadka garabka ka programkan inuu socdo inay door badan in Djibouti la isugu tago okay waa gartay in maxaa keenay in dad Soomaali oo shirayo isla wada Soomaali oo shirka ka socdo in luqadii Soomaaliga laga tago luqadii Ingiriis lagu hadlo maxaa keenay xilligan runtii waa su'aashaas waa su'aal dadku walba isweydiinayeen macnaha anoo eegina focuska iyo jawaabta rasmiga ah macnaheedu aniga shakhsiyan aaminsanahay waxay tahay maadaama shirka ay fadhiyeen beesha caalamka danayaashii dad siyaasadda Soomaaliya oo ah beesha caalamka igad qayb ka mid ah ra-wasaare Itoobiya safaarado kala duwan ay fadhiyeen in la isticmaalo ma ahayn macnaheedu madal ma ahayn geed hoostiisa la fadhiyo oo Soomaalidu madax banaanta ma ahayn waxay ahayd madal macnaheedu beesha caalamka ay dhageysanayso ama ay danaynayso waxa lagu hadlay waxay yihiin taasaa sababta markii in international language la isticmaalo oo ah in Ingiriis isticmaalo sababtoo ah ma ahayn laba qof oo Soomaali ah ma isma wareysanin laba grup oo Soomaali ah ma wada hadlin laakiin maadaama beesha caalamka ay markaati ka ahayd oo joogtay in caalamkana loo soo bandhigo la tuso dabcan in shirka bilaabmay waxaad arki kartaa in shirka wixii ka dambeeyay markii furitaankii Resort Abbey safaaradaha Europeanka safaaradda Mareykanka waxaas ay ka hadleen waxay ku tusi kartaa maalinta ku xigtay sida macnaha waadaxa ah ee Soomaalida inta soo furtay Soomaali ugu sheekaysanayeen ee macnaha Soomaali ugu hadlayeen taa waxay ku tusi kartaa in furitaanka shirka uu ahaa shir la gol leeyahay in beesha caalamka iyo adduunka loo tuso in shirka furmay waxa la ujeedada laga hadlayna macnaha adduunka la gaarsiiyo macnaha lagu gaarsiiyo luqadda markaas adduunku u fahmi karo okay waa gartay in shirka run ahaantii sida loo arko in ama media uga hadlayeen wuxuu ahaa shir ay bishgareynayeen saas sheegtay in international community-ga taasaa keentay in la dhageysto dadkan waxay ku hadlayaan okay maalintii xigtay maalintii hore maana maalintii xigtay labtigeeda maxaa lagu wada hadlayay maalintii maalintii af Soomaaliga lagu hadlayay maxaa kaaga baxay maalintaa horta waxaan rabaa intaan arintaas u gudbin in micnaha bal arinta shirka ku saabsan aan macnaha oraah yar ay fikrad ahaan waxaan aaminsanahay aan bal aan soo bandhigo horta runtii shir macnaha aniga shaqsiyan aad u soo dhaweynay weeye sababtoo ah baahi badan ba meesha taalay oo ah in la wada hadlo dabcan waxaa jira hadal Ismaaciil Cumar Gelle oo yiri markii af Soomaali ku sheegsanay oo yiri aan wada hadalno waa aan heshiino bilaadanku markii ay wada hadlaan dabcan isu soo dhawaasho badan baa u yaatimaado
waxaa cad horta shirka in dowladda Soomaaliya ay timido shirka iyada oo danaynayso in shirka furmo, laakiin ajendo qoraal ah oo diyaarsan aysan wadanin. Laakiin dowladda Soomaaliland waxay wadatay ajendo qoraal oo diyaarsan, dokumenti diyaarsan. Runtii khudbadii uu jeediyey madaxweyne Muuse Biixi waxay ku tusaysaa in dokumenti qoraal oo diyaarsan uu akhriyey oo ah kasoo bilaaw 1990 ilaa up to now wixii Soomaaliland ay qabsatay, wixii Soomaaliland iyo Soomaaliya dhexmaray, macnaha waxyaaba ay tirsanayeen a to z inay soo diyaariyeen. Laakiin waxay ku marka maadaama ayagu soo diyaar garoobeen dowladda Soomaaliya, marka anigu waxaan isleeyahay shakhsi ahaan, maadaama ay meesha timiday ajendina inay furto ahayd, waxay keliya mar walba dowladda Soomaaliya ku fadhiday ah waxaa laga wada hadlay inay tahay wax Misri ah oo macnaha dabcan ah jiritaan qoomiyad iyo jiritaan ummadeed iyo jiritaan wadan laga hadlayo, taan ay tahay international law oo macnaha dowladda Soomaaliya gacanta ku haysato. Marka taa waxay ku tusaysaa macnaha dowladda Soomaaliya waxay u timiday si kalsooni oo buuxiyay meesha u timiday oo ah okay, let's go, shirka dhowa fura na wada hadashiya. Laakiin waxaad moodaa dowladda Soomaaliland inay kaga faa'iidaysatay arrintan, inay beesha caalamka beesha shirka kasoo qayb gashay iyo danayaasha kale iyo wadamada igad ay usoo bandhigto dacwadooda waxay tahay loo dhageysto, dacwadooda waxay tahay runtii macnaha waa waxay ahayd win-win situation bay ahayd macnaha shirkan sida muuqatay. Okay, shirkan in ay isugu yimaadeen dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, ma wuxuu ahaa shir loogu garanaqayay laba dowladood, mise wuxuu ahaa shir loogu garanaqayay in Soomaalida dhexdeeda ka jira? Waatan hadda macnaha hadalkayga iyo taas dad macnaha iyo su-aasha kasoo dhexbaysa oo ah dowladda Soomaaliland waxay u socotay inay garnaqsi ala samaysto iyada oo dowlad macnaha soo buuxisay shuruudihii dowladnimo oo macnaha system dowladnimo ku doodayso sababtana loogu diidan yahay maxay tahay annagoo soo buuxinay shuruudii oo dhan inay meesha timiday. Dowladda Soomaaliland waxay la timiday walaalayaal, dabcan meel lagu kala taagay ma jirto, meelna looma kala socdo, let's go aan suhanno wixii qalad u dhexdeena yaal aan meesha ka saarno. Waxaa kuu soo haray beesha caalamka oo ahayd in beesha caalamka runtii waxaad moodaa in arrinta Soomaaliya beesha caalamka ee aada ugu daashay, macnaha tacadi fara badan galay, financial fara badan la geliyey, marka in beesha caalamka ay markaan ka go-an tahay in la wada hadlo meeshaas wax ka soo baxaan, macnaha ah wixii lagu wada qaybsan lahaa oo ah isfahan guud in la helo. Marka runtii beesha caalamka iyo naftigeeda aada waxay u daneynaysay in arrintan ay soo gabagabowdo. Okay, magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, 2000 ayaa hadda waxaa laga joogaa 20 sano. Waa shirkii ugu horreeya lagu qabtay Carta. Hadda 20 shirkaas, shirar badanna waa lagu qabtay, shirarkaasoo loogu kala garnaqayay Soomaalida gudaheeda. Laakiin shirkan wuxuu ahaa Jabuuti lagu qabtay uu ka duwanaa, oo wuxuu ahaa shir Soomaaliland iyo Soomaaliland. Soomaaliland ma heshay maqaamkii markaa ay raadinaysay in lagula hadlo in Soomaaliland ahaan lagu magacaabo, mise in gobol Soomaaliya ka mid ah oo ana waxaan isleeyahay inay heshay maqaamkii loogu talagalay in macnaha shirka la timaado inay heshay, sababtoo ah horta haddaysa arrintan macnaha arrin beesha caalamka ama wadamo ka baxsan Soomaalida dhexdeeda haddaysan arrintu ku jirin suurtagal ma noqoteen, aragti ma jirto in Soomaalida ayaga dhexdoonta isfur soo furistaan yidhaahdaan war annagoo nolo kala turjumaynin ama iyadoo nolo annaga dabcan aysan arrinteena cid kale ka wada hadlayn ama marqaati aan nolo noqonin aan isfahanno, taas horta aragti weli lama gaarin. I don't know xilliga la gaari doono, macnaha taas weli Soomaalida ma gaarin, bisalkana cusub ma gaarin. Laakiin shirka Jabuuti waa runta Carta waxay ahaa shirkii lagu soo dhisay macnaha burburka Soomaaliya kadib, bal in Soomaaliya dib u soo noqoto 20 sano kadib in la isku dayo, haddana in mar labaad fikirkii Carta laga keenay fikir la mid ah oo ah sidee wax loo soo celin karaa, sidee loo soo noqon karaa oo wax loo wada qaybsan karaa, in la isugu yimaado. Oo runtii ka wanaagsanta shirarkii meelaha kale ka dhici jiray ahaa intii la tago la oran jiray waxyaaba aan mansab ahayn laga wada jiray. Midda kale waxay ku tusaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, uu micnaha ka hadlay arrin ah war meeshan baahi waxaa taalo jiritaanka mustaqbal ee ummadeena meesha taalo. Intaan iska dhigno macnaha meeshaas macnaha wixii dhibaho jiro, bal horta aan wada hadalno oo aan la nimaadno, wax macnaha aan ku wada hadalno oo aan kaga gudubno xayndaabkan horyaalno. Okay, maalintii labaad markii ku hadlayeen af Soomaaliga, haddaad dhegaysato labada oday meesha ka hadlayay, Farmaajo iyo Biixi,
بيعي هذلاديس وحاكو جري وكامي ده عمركة قدقة ولها اللي قدقة فرصبات لسمي ماشان وحالوه هشي سينيا معناها دادان هشي سيهن معناها داد دقال كده حيو دي باعتا كده حسو ايه لوه هشي سينيا ايو يري ميسان اوه كان لفتقية ده سومالنا لفتقية ده دقال كده حجران مركو معناها مركو ساسوها اللي انو سنسوا حالين دقال لذي كجري سومالنا قده ده ومركا سربا انو حاليو وحاليو إن دجال معناه ووعد له إنه حال رادين يأسوق معناه قبل لا يقدرنا لكن قدر رادين اللي بعده يسوسمي وسن مشى كشيء عريتا مشى ما مكسح بعرق عنو استعمال هرت محمد لوان ربنا كسر رتاس وآه مصبيح إن هذا الك معناه دردارك هاي وجهدي هي فرماجو لبضه بدردارك وجهدين كتسه بسال معناها يو إن دبع فربضل أوي متى وحاي كتوسة سا سمال لان مالك ورسي وحاي صوبة لك دعوة ديدي موسى بيحنا وعياري فنتي دور سياسة وآه إن وعلاس فربضل ندوش السرنا وإسك دجي وهاي مالك ورسي هدوس لان قويتك النوع عاسكو هذا أما كنش النوع عاسو لا إيمان إن معناها أي شعب كيسكور إيمان الهايين أما لو أركي لها إن معناها أساق نفتكيسة ودرين إن شركان برقا هيريه سارنا يد مدى أنه يسكد الجيمال تقول ريسي ما أنت اللي بعدنا بحايكو توسعي ساعة إنه الله صفر يستوي يري أوكي وارلما يهو أوكي دعوة دي نوان دي بني وحي آن أوران كرنا وان أوراني لكن سي وحا ماشي يالو معناها هذا المصبح بحايكو جري وحداد سيفع لقيس بحايكو جري أرين آنان لغا مارمين إيا ماشي تال وآه ما أرين آن ميل لغا بحسد جرين وآه إن له الشيء والله ما مرمان وحنا عد إن لبض لنعوى الله هرد يجي لجويري ورفا وأنا هشيسان نوع كصين نقطة وأنا هشيسان هشيسة تمدان مركب مال دمبا الله غسي بحمق ولا مركب حد مدة إني لبض هذا كوسو كوريجيا معناها دردار الله تنمو إذا دردار ويل تنمو إني معناها دردار ما آه أوكي وحنا أركرني وانري دعوة بحسن دي مكرر وان دي بني دولة الصومالية وين اللي جيشتي مدعونا فرماجة صوبا دقي إن يكجو أنتها إن معنا الله وحده مستقبل كدت كصومالية وحلا جبت له أنا جالس أسوق كله إن عن حن ديار حن حن السنة هاي جو أهيد أه إن هوش الله سعد سيهوش الله فضي ويا قلب إن يه هاين إن إمسا إمسا هاين لبضنا عمر كله يجو إن تكنيكال جروب كاس بودي كاس للسمي ما هو شيء كذا؟ آه طبعاً تكنيكال جروب كالاستميت سيدا الله صعدوا دولة الصومالية وحكم ده وسيره يحل ده عنه صدق وسير ما أفر وسير يلا بحل ما إني ما يعني جعله بحال تكنيكال جروب كالاستميت أو رجل وزارها وهجان هن وهي ومعناها أي قصص كده بكردي لكن كلا الصومالي لو حاكوجرو وزير كرمه هدي بده مستر فرتون وحاكوجرو وزير كمالية ده وحاكوجرو وسير كحنانه حولها وحاكلوا كجرو وسير كله يخ سفير كوفر دي جبوت سوماليا أدنى أه قديقة هو جامين إذا قديقة وضعها سومالي سوماليا يخ لطليها وحفلة إنه يهاي مصبيحي من تحت هذا إني تدوقة في هما فلا تدوقة في هما فلا يا أوكي واقفتي إن ما كسب حين إن قضبة كسب سن سيدي يوحي لو غلها اللي معناها قضبة ما كسب حين مرات صاري محمد مرة ما لتي لبعض مرة مرة الحريري ضد ما أنت جيبوتي سياسيون دون دلوشة ولي ما يا ولي سبيشال هرجيسا يا شو أنا الحريري أسكت يبقى أنا إنفورميشن بروح حكي هلا ولي لما هيو قضبة قرال أه أو معناها الله صوب بدي معناها أما ميديا هالنقطة أما ما تسمع مالت كل سوق سوحان هالنقطة ما جفت وحلا صوب بندقي لكن وحال مود ميديا إن لو سوق ميديا قرار بسيدر تينه وفسرتي وسوق عاطي هذا إيه جرائد قارقود قارح ليهن أفر قضاء لوجشي وآه إن فيرست فول لسفر سعد كلا بذا لبذا بناء سياس سبيشال بقول بالسياسيين تا إن سياسيين سومالي لاند كسر جدا مقدشو دول سومالي كمدا إن توس وتكران سومالي لاند سوق كلا هو سومالي توس ما كران مقدشو بركة إن سعد كلا فرو إن وحيابي هرو لويشي وحيابا كمد او داقها اما برشدا وحيابا ان لطابق لي او هرو لوزي سعوتسيو مركا لما ولي لما حيو معناها قرال معناها قوان قران او قرال او للي هاي قوان كان وحاوي وقوان كسب على شركة لكن وحالا قدر سيادو الى ارادو الا بريتور ان جواب بحضر هيرتونو
waa gartay arrintaa ka dhawaatay isu socodka awl korow ma xirneen wax isu socda dhinaca siyaasiyiinta marka la fiiriyo dhinac walba ma xirneen ee dad gooniyu ka xirnaa laakiin dadko dhan kamawada xirneen aan ka sii socono in annagoo ka eegeyna dhinaca gobollada waqooyi shirkan maadaama uu ka qayb galay biixi oo ahaa gobollada madaxweynaha gobollada waqooyi soomaaliland gobollada waqooyi iyo dad gobollada waqooyi degan faa'iido ma ugu jirtaa garnaqsigaas uu sameeyey muuse biixi oo u garnaqsanay dowladda soomaaliya dabcan aniga yas waxaan ku tilmaami karaa inaydan wajir sababtoo ah wax kasta oo soomaaliland maanta usoo kordhay waxay usoo kordhay dadka degan soomaaliland iyo usoo kordhay sababtoo ah lama maanta way jirtaa macnaha waxyaaba fara badan dadka qaarkood aminsan oo ah in soomaaliland dhinac ka rarantay taas way jirtaa oo wax jiro wax qarsoon maaha laakiin marna suurtagal maa siyaasadda soomaaliland iyo misirka soomaaliland markay reality yimaado in hal dhinac u ka rarnaan karo waxayna ku tusaysaa 30 sano waxa horumar loo gaari waayo ama wax loo dhaqaajin waayo inay tahay macnaha saamiga iyo macnaha siyaasada dhinaca ka raran taas naftigeeda way garteen dadkii macnaha maamulka gacanta ku haya oo muuse naftiis ka mid yahay wuu gartay sababtoo ah maanta realityga jira waxay tahay soomaaliland qeyb ka mid hadday ka maqan tahay shirkaas soomaaliland waxba ma soconayaan taasna way ogyihiin siyaasiyiinta maanta macnaha runtii wayna muuqataa inay fahmeen taas laakiin weli lama gaarin xilligii soomaaliland naftigeeda ay oranlayd okay intaanan meesha tegan horta an wax qaybsanno ama waxa meesha la tegan maadaama madaxweyne la doortay uu meesha joogo in bal asaga horta ula socon laakiin asaga waxaa qasab ku ah mar walba in soomaaliland misirkeeda uu noqdo misir la wada leeyahay si soomaaliland meesha ay u socoto ay u gaarto marka anigu macnaha waxaan kusoo gabgabaynayaa inay macnaha soomaaliland dan ugu jirto dad shacabka soomaaliland deganaan ay dan ugu jirto arrintan okay waxaa jiray soomaaliland laftigeeda maadaama ay guddi u xil saartay marar badan soomaaliland waxay ka hadli jirtay guddiga soomaali dhinaca soomaaliya ka imaanayo inuusan ku jirin qof kasoo jeeda gobollada waqooyi hadda ma lagu daray mise waa laga saaray sida muuqato horta dowladda soomaaliya markay meesha tegeysa waxaa tegay saddexdii macnaha waddanka ugu sarreeyey ee ahaa ra-iisul wasaare madaxweynaha waddanka ra-iisul wasaarihii iyo ra-iisul baarlamaankii macnaha saddexdii awood ee waddanka ugu sarreysay golihii fulinta golihii sharci dejinta iyo golihii hogaanka oo madaxweynaha yuufdi hogaaminayaan runtii marka ma ahayn arrin loo tegay ah aniga ciddaan raba keen iyo adiga ciddaan rata ma keenaysid ee waxay ahayd arrin muuqatay in gunteeda la gaaro oo lasoo taabto taas waxay ku tusaysaa macnaha guddiga ka socda dowladda soomaaliya qiyaas ahaan inuu ahaa saddex madaxa ugu sarreeyay waddanka inuu ahaa marka u malayn maayo in ahayd sheekadii hore ahayd hebel masoo kaxeyn kartid iyo ree hebel meeshaayaa lagu soo darin ma sheekada saas hadda way ka gudubtisaan filayo waa gartay gobollada waqooyi waxaa ka jiro eedeemo badan oo ay eedeenayaan macnaha maamulka soomaaliland isla maamulkana waa waxaan dhegeysanay shirar jaraa'id badan ay qabteen gruubo badan oo kasoo jeeda gobollada waqooyi gobolka awdal marka loo dhaho iyo gobollada kale ee bariga oo ay cambaareynayeen ama ay ka hadlayeen inuusan u hadli karin muuse biixi way dhacday maanta muuse biixi wuu hadlay maxaase ku xigi doonaa arrintaa maxamed taas waa saadaal iyo qof walba siduu aaminsan yahay runtii hadalkii waxaa ku jiray muuse biixi kolley waxaan filayaa inaysan ka qarsooneyn in maanta soomaaliland oo dhinac ka raran ay hore u socon karto taas way soo xirtay taas way soo dhamaatay taa macnaha dowladda muuse biixi way og tahay wayna ka diragsan tahay sababta macnaha fadhiidka ka dhigtay soomaalilandna inay tahay dhinac ka raranaashahan taasi wax qarsoon maaha sababto qof kasta wuu garan karaa taa marka waxaa qasab waajib ay ku tahay maaha muuse biixi madaxweyne la doorto waxaa waaye 5 sanaa la doorto 5 sana kadibna iska tegayaa laakiin golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta iyo dastuurka soomaaliland in dib loo furo oo dib habeen lagu sameeyo oo wax wada la leeyahay meesha midda kale midba meesha taalo dowladda soomaaliya marna macnaha kama degayso marna ma marayso arrin dhinac ka raran in ayada naftigeeda sharciyeysa ay socotiiso sababto way ogtahay khasaaraha iyo dhibaatada ila taas naftigeeda ogtahay marka maanta waxaa muuqato in dowladda soomaaliland naftigeeda ay shaqo badan u taalo oo ah in dastuurka dib loo furo
إن شرعية جنتي دبلوفرو مدعونا ولا دورك راعي دور ربنا نوقك راد تاسو عيونا شعبك وحالتي يعدي دورتان لكن سوى حماشة يا لو حيتها هاي سومالي لان وحاجوه بارلمان كدوات توصل إن دور يتوصل إن لقل أو إن لقل مشكو فدي أو شرعك فديين برك إن شرعي دبلوفرو نقضو دستورك دبلوفرو الرما سومالي دبلوفرو قي سل الله هلو مقام كدو المقام كماشي يا له وانا تنكري معنا سومالي لان كويري كرتو كر نقصي meel waba ay macnaha ay ku doodayso oo la sabsay laakiin systemka hadda jiro taas waxa way u maleenayo sadon sano socon weyd markuu maleenayo in cidna ku sii dhigan karto waxaad ka dambeeyo okay in shacabku ku nool in gobolada wqooyiga waxay leeyihiin macnaha in muusa bihi nama matalo marka saas sheegta ka dhawaadseena in dawladda Soomaaliya inay kala hadashay in kale in barnaamijyadan ku saabsan waxa jiray mar hore inay xildhibaano ka hadleen xildhibaano ka soo jeedo gobolada qoy inay ka hadleen lacag badan iyo daawayn badan loo dhuusay dawladda Soomaaliland inay caado ka dhigatay wixii hargeys inaysan dhaafin oo gobolada kale aan loo qaybin mashruucdii lacagii wixii saad sheegtay in ma tahay qodobada la soo hordhigi doono in Soomaaliland ay arrimahaas wax ka qabato hadii kale si macnaha loogu furo warshaqeyntii iyo budgetkii oo dhan maxamed taas waxa ka horeeyba iyadoo taas isla gaarin taa waxa la oran karaa waxa la furi karaa marka waxa la isku wax macnaha suurt ah minsir macnaha marka la helo ah ku saabsan Somaliland waa ay horta mid kale Somaliland maxay doonaysaa wali isla gaarin taas marka waxay ku tusaysaa in arintan aad mar dhowr jeer u suulisay ah maadaama musabbiix madaxweynaha la doortay waaye ama hambatel ama yuse matelin wax meesha la tagay oo ku hadlayo magacii wadanka madaxweynaha ka ah Soomaaliland iyo meesha la tagay marka cidda ka soo horjeeda waxaa loo ayaga loo baahan yahay inay garnaqsigooda sida ku leeyahay kara laakiin waxaan aniga ku ogaahay in macnaha meesha yaalo dawladda Soomaaliya kuma dhiirran karto awoodna uma laha in ay misr ka Soomaaliland kala tashato group gooni ah taas suurtagal ma dhici karto hadii taas isku dayaana waxa cad 30 sano soo socota in meesha hadda la tagan la sii tagnaan karo sababtoo waxay ku tusaysaa in misr ka Soomaaliland uusan dad gooni ah isgacanta ku haynin taas waxa weey u maleeyay ma imaan hadii taas ay soconayso 30 sano la socodsin kari lahaa waa gartay in hadii si fiican u dhuxdo qubadii ay ku qudbadeenay luqadda ingiriiska muuse biixi waxaa ka muuqatay caruurtinimo waxaa ka muuqatay in meelo macnaha aad u fogaaday caruurtinimo dhibaatooyin badan waxay badan ayuu ka hadlay wadamo badan soo qaatay oo ka go'ay wadamada ay ka tirsanaayeen maadaama uu ka hadlay gooninkii wuxuu ka hadlay in ma la soo hordhigi doonaa muuse biixi iyo dowladdiisa in waxyaabaha ay u geysteen gobolada waqooyi iyo arrimaha ku saabsanaa maadaama uu garnaqsi ka hadlay waxa jiray muuse biixi laftigiisa in dhibaatooyin badan gudaha waqooyiga ay ka sameeyeen garnaqsiga ma la soo hordhigi doona talo haduu maadaama waa soo laftigiisa garnaqsaday mararka wada hadalka uu sii socon doono Soomaaliya taas waqtigeeda iyo waxaan la sugeynaa waayaheeda xilliga macnaha laga garsan sababtoo ah in Soomaaliya xisaabtanto waa wax meesha ku jira weeye oo cid walba dambi gashay sababtoo ah taa waxay imaaneysaa marka la helo xisaabtan rasmi ah inay Soomaaliya xisaabtanto haddaad eegtid golaha aqalka sare ee Soomaaliya 80% dadka ku jiro waa dad criminalis ah oo runtii macnaha dambiyadii ugu weynaa waddanka gala marka Soomaaliya meel walba criminal iyo waxa gacanta ku haya iyo nin dambi soo gala marka wali lama gaarin xilliga garnaqsiga iyo wali lama gaarin xilliga macnaha la oran lahaa hebel dambi ku galay taa waxaan filayaa in waqtigeeda nala sugdo okay waxaad leedahay shalay maanta ku ilo way shaqada okay soddon sano oo Soomaaliland jirtay maanta muuse biixi wuxuu ogolaaday in Soomaaliya iyo Soomaaliland ay gacmaha si qabsadaan hore loo socdo haddaba muxuu ula soo noqon shacabka Soomaaliland uu sheegi doona talo maadaama waa tuulaha waa tuu kala yuur waa tii la kala yuureenayay shacabkii wallahi horta shacabka hadaa eegtid runtii marna shacabku raalli kama ahayn in lagu jiro cunuqabataynta iyo kadeedkan lagu jiro 3 sano ee ahayd macnaha haddaan rabno waxaan rabno weynay waxba kala soconayaan taa way soo xirtay marka haddaad eegtid shirkan beesha caalamka dib riixayso iyo special east africa iyo oo waliba abiya iyo igada horboodiyan waxay ku tusaysaa in arrinta soomaaliya markaan ay soo gaartay in deeq bixiyaashi beesha caalamka ay runtii macnaha markaan ka soo istaageen in
riixin daba la riixayo oo markaan la yiri talada adinka gacantida ku jirtaa waa inaad wada hadashaan, waa inaad wax isku afgarataan, waa inaad wax la timaadaan si loo socodsiiyo macnaha ama qeyrada ha noqoto ama shaqooy ha noqoto ama wax wada qabsi ha noqoto ama development ha noqoto in waddankan wixiis noloshii hore loo socodsiiyo. Marka taas waxaad moodaa muuse horta dadkii waxaad tiri su-aasha dadkii muxuu kula soo noqon doonaa muuse horta runtii khudbadii loo qoraalkeeda meesha la tegey wuxuu ku gaaray inuu heeriyada isaga saaran iska dejiyo oo ahayd culays ah inuu horta soo macnaha wixii asaga laga filayay inuu ku hadlay runtii uu iska dejiyey. Maalintu ku-xigtayna waxaad arkaysa inuu sid waayeeltinima oo odaytinima oo soomaalinima ka muuqato uu dardaarmayay. Taa marka waxay ku tusaysaa inuu gaaro ujeedada lahaa oo ahaa anigu farintayda soo gudbiyey dadkayga wixii isoo dhiibeena waa kana miiska in soo saaray, laakiin anigu shaqsi ahaan waxaan qabaa in waxaan la wada qabsado horena loo socdo. Runtii waxaan ugu hambalaynaa muuse sida macnaha uu isticmaalay oo siyaasadda uu isticmaalo ahayd in marka horena uu heeriyada iska dejiyey kadibna uu system waayeelnimo iyo soomaalinimo macnaha meesha lasoo faristay. Laakiin runtii waxaasoo dhan jawaabteeda la heli doonaa marka ay kasoo baxaan go-aanka la filayo inuu soo baxo oo ah muxuu noqon doonaa go-aanka, xagee loo socon doonaa, maxaa ku xiga arrintan. Marka taas runtii kasii hordhicmayno, waxaan la sugaynaa waqtigeedan la sugaynaa. Gabagabada ayaan ku soo gaarnay, shirkan mays leedahay wuxuu ahaa shir looga hadlayay shir ku saabsan baawar, macnaha awood qaybsi iyo lacag qaybsi. Masleedan u ahaa shirkan, macnaha guud ahaan waxaa laga hadlayay Soomaaliland iyo Soomaaliya si wax u qaybsan lahaayeen lacagaha fanninka adduunka keenayo, lacagaha adduunka keenayo, lacagaha waddan gudiisa si loo qaybsan lahaa iyo awooddii loo kala qaybsan lahaa. Masleeda shirkan guud ahaan taasu ahaa. Dabcan way ku jirtaa taas kama marno, sababtoo ah sidaad la socotid World Banka IMF waxaa la socotaa in deemihii Soomaaliya intooda badan lacfiyey soo gabgabta oo waddanka loo rabo in loo diyaariyo development, waa in waddanka maalgelin lagu sameeyo. Marka Soomaaliyana ka maqan Soomaaliyana in macnaha kheyraadka waddanka ama maalgelinta loo dhaadhaco way adkaanaysaa. Marka way tahay waa macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jirana waxay tahay oo beesha caalamka wadatay ah in la helo ummad iswadato oo wax lala wadaago oo la yidhaahdo okay, waxaan rabnaa waddanka inaan ku sameyno development, waxaan rabnaa inaan dhaqaale waddanka wax kasoo saarno. Laakiin taas waxay ku tusaysaa in hadallada lasla dhex maray ay ku jirto in deen cafinta xataa ay ka qayb qaadan doonto Soomaaliland, macnaha ay ku yaalan doonto cod ay ku yaalan doonto oo ah in deen cafinta hore loo socotay, sababtoo ah deynta Soomaaliya lagu leeyahay markii la qaadanayay Soomaaliland Soomaaliya member ka ahayd. Marka lama oranayo Soomaaliland Soomaaliya waxa waxba lama oranayo, ayaga xataa ugu jirta dadka deynta lagu leeyahay ku jirtaa. Marka in la helo dad macnaha ismatelayo oo ah hal qoomiyad oo hal wadan ah oo runtii macnaha haddii wax la gashanayna la gashto, haddii wax laga soo saarana laga soorto, haddii wax lagu leeyahna sidee taa loo weydiisto. Marka runtii taas waa wax muuqda weeye, macnaha wuxuu ekaa shir aada ugu muhiimsanaa international community si uu wado ku noqdo waddan xasilan oo degan. Ugu dambeyn su-aasheeda, khudbadii uu ku khudbadeynayay Muuse Biixi waxay ahayd khudbad ku salaysan waddo dheer, macnaha waddo dheer lasoo maray qodxo leh oo dhibaataysan, dagaal ba-aan ka jiray meesha, dhibaato badan ka jiray oo aada calaacal u ah macnaha iyo in macnaha ay tahay macnaha dadkan ay wada hadlayaan maanta la fadhiyaan daday dagaal aada usoo aada u ba-aan usoo dhex maray. Yaa isleedahay khudbadaas buu soo diyaariyay? Wallaahi horta runtii khudbadaas cidii soo diyaarisayba waxaa cad in khudbad ay ahayd in Muuse asaga culays saarnaa oo miiska soo saaro oo yidhaahdo okay, this is who we are, waxaan tabanayna waatan, ma dhegaysta ama hana dhegaysanina. Kolley dadka soo diyaariyay runtii waxaad moodaa inay soo diyaariyaan khudbad ah in asaga uu isku seefgareeyo. Laakiin dhinaca kale marka ay tirin dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay nafteeda meesha usoo fariistay tiri okay, whatever is annagu uma baahnin inaan dabcan wax wada dhegaysanayna, waxaan diyaar dananahay raaligelin iyo soo dhawayn iyo walaaltinimo marka aan wada hadalno. Marka runtii Muuse ciddii usoo diyaariyay anuu ma oran karo qof hebel baa soo diyaariyay, laakiin ciddii soo diyaarisay waxay ahayd khudbad ku ahayd in heeriyada saaran Muuse ee ula tegay garoonkaas laga dejiyo. Marka waxaas leedahay Muuse uu ku guuleystay arrintan. Muuse runtii uu ku guuleystay in macnaha wixii ahayd inuu dadka Soomaaliland isaga matalayo ay misirkooda miiska soo saaro, inuu ku hadlo miiska soo saaro, ku hadlay. Adoo maasantaa intaa waxaan oo barnaamijkii aan kaga hadlayna shirkii Jabuuti ka dhacay iyo waxyaabaha ka khuseeyay gobollada waqooyi, adoo maasantiin.
adiga mudan.